بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انت وانا ونكسن داو ديال كسو دو هذا قضب كوبن او برنامج كوبن وان كده هاد لدونو حوقه يقدم بيه يثوبيا يدقال الله هل كاسك السعودي حوقه يقدم بيه وحا يشيغ يان انت ليه يقود اذا مضى قار كاهي ديغان كعن فرطة ويسودي بي اما وكبيري كوحدة تي بي الاف تكريغا maamulka tikreega ayaana tv ga ay leeyihiin oo dabcan si toos ah u tabiya xogaha markaasi iyaga dhinacooda ah waxa ay soo bandhigeen taliyahaasi oo lugaynaya isla markaasina ku soo biiraya isagoo macawistiisa support ku wata ciidamada tblf isla markaasina sheegaya hadal halkaasi lagaga duubay in maamulka tb aan idhaahdo maamulka canfarta iyo maamulka tikreegu ay yihiin maamul mida isla markaasina si wada jira ولا دجال لما يان عدو جيتو بيجي فاشيستها أبي أحمد سيدا وهذا الكودري الضبا سي أنا رنت على سواح بدن وجو قال إنه وح خدك مجال هذا أدس أبوا أن كل حد يدني مواد سوماليا وسوى هالكاس كوسوغان إسلام مركز سنة أد حق ماركتي وهاي وحياها كسرة جود هم بيجيتو بيا وكسرة وين يا مركورة هدي هذا مغلس سرو نروح مغلس هذا هلو واي وما سنت هاي وحكوا دارنا يا حدي وخلا واي ما سنت وحكوا دارنا يا حدي وخلا مقلكم مرة كغار وأوكي نقوم وياك خد كم قال هذا سبوع سكير رحون بروح النظور هن تاين تاين عن تليها عن فرت أي واحد سوق له جلين حتى حالته حكين مرة يساعد قال له ذي كوحدة تي بي ألف هي كده هي إذا ماذا هو ده نرو ما سنت هاي أو تقالوني تبلا ما يسخدان ودوني تبتعي تي بي الف تقالي تقالوني تبلا ما يسخدان انت بضا ما ألا هتقالو كسخدان تبلا محلقة قوية تحلق يا دي جيد رسالة شجاة تبلا قوية رب بضا شروك خسمي على كم هلو لازين تقالو يسخدان أو انك عفر تبلا كسخدان انك كبر كبر ويكسخدان فالبيت كبر كتكرين ويكسخدان وقوي وكون رويك السودان لكن سبطان دقالات وي السودان ومين يستهجين والبا معنا ملكو وحي كلاهن ويش عدك وحالاتو ناسي مروبتو السياد كات لكن دقالات لهم ودي يكركو تيول وي استهجين لأ اما سانسان ان يستهجين لغا خلاب السمدها اما بلح صوت عدبا والله يوي عدك حالاتو والله ودي يكركو وي استهجين وين عدو نسودان دقالات وي مركان فيرينو مركان مردين عحد عن فرطي وبدين مثل دعا حمارضي وبدين دقالات هذا السودان مانتي يشلي داعي dagaal kamiyo dhinna afarta uu ka socdaa oo dagaaladu way kala ulus yimo yaana meel buu badan yahay lama dhig karo hadda gobolka walo kale ilaa lix qaybood ka socdaa oo gobolka walo kaliya lix qaybood ka socdaa oo guriga gondaro oo kala duu ka socdaa dhinaca galbeed ayaan gobolka tikira oo meera oo gobolka guriga tagay si inay saas kala sugaan ayaa dagaal ka socdaa dhinaca afarta markuu ka socdaa marka dagaalku si guud uu wada socdaa oo meel keliya uma adka laakiin dagaalku waa dagaal ballaadhay oo deegaanka ku fiday oo aad magaranaysa hadda u ballaaday marka hal meel oo hadda aan ku carabaad baru u badan yahay si guud dagaalku socdaa waana dagaal ballaadhan oo ahmiyadiisu wallaahi xaaladiisu ayn ahayn mid la qiyaasi karo oo soomaaliya lagu soo koobi karo way waa maasan tahay marka aan fiirino kooxda TPLF ama maamulka tikreegu maamulkaasi tikreegu waxay soo bandhigeen TV-ga tikreega waxaa laga baahiyay caawa muuqaal lagu sheegay inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada maamulka canfarta oo ku biiray kooxda TPLF bal arrintaasi maxaad nooga sheegi kartaa warkaasi ay tikreegu baahiyeen fiidkii baa laga soo daayay tv-gooda balse kale laba maalinad qabtan hayo shalay ka qaad ka hor buu ku biiray ciidamada tikreega ka dagaalamaya magaalada abuur baa la dhaho oo dhinaca canfarta ah gobolka canfarta ah oo adiga waqooyi bari magaalada kaga taala deegaanka canfarta kaga taala oo abuur la dhaho iyo ciidankiisu inta badan deganaa waakaas kaga biiray waa tali ku-xigeenka new booliska deegaanka canfarta marka uu ku biiray laakiin inta badan waxaan ognahay maamulka canfartu iyo shacabkooduda t b
ay mar walba ka gala dagaalami lahaayeen tbelf. Inta kale haddana xitaa isagu sheegay, inkastoo laga yaabo hadaladiisu inay iska yihiin kuwa dhan jeera, balse uu sheegay inay ay mar walba ay ka gala dagaalamayaan, xitaa ay soo fadhoweynayaan tbelf iyo ciidamada ugu yeeray tdf. Tbelf ay inta badan isugu hadda magaca u bedesheen ladhaho ciidanka difaaca tigreega. Aad ba umahadsanta walaal. Ugu dambeyn, waxaa jiray in dowladda Maraykanku xalay ay war soo saartay ku saabsan ama dhowr qodob ama raa oo lagu amriyay kooxda TPLF inay dib ugu baxdo uga baxdaan idhaahda gobollada canfarta iyo axmaarada, sidoo kalena maaragtay Eritrea ay dib ugu baxdo axmaaradu ay kasoo baxdo dhulka Tigreega. Amaradaasi ilaa hadda sidee looga dareemayaa gudaha Ethiopia, gaar ahaana caasimadda oo hadda aad caawa ku sugan tahay? Ma la fuliyey baa la odhan karaa wax ka mid a nuuro? Horta go-aamadaas inta badan ma fuli karaan, way adag tahay go-aamadaas. Horta inay fuliyaan waxaa ka horeysan wadahadalka ay shuruudaha ay TPLF dhaabay joojinta, inay dowladdu ogolaato iyo wadahadalo ayaa horta ka horeysan shuruudahaas la fuliyay oo TPLF ka baxdo gobolka canfarta. Sidoo kale ay gobollada canfarka akhmaarada kale la qabsadeen ay ka baxaan, waxaa ka horeysa horta shuruudaha ay TPLF soo dhigtay inay dowladdu ogolaato. Dowladduna way adag tahay inay shuruudahaas ay ogolaato, dowladda wadaaga in la dhiso oo shirweyne qaran la qabto oo gobolka si guud meelaha humeera woolkeed iyo raaya si guud, inkastoo hadda raaya ay qabsadeen TPLF dhammaantiiba, laakiin woolkeed gobolkan woolkeed ay axmaara ka baxdo, taasi dowladdu way adag tahay inay fuliso. Marka shuruudahani kulli iyo dowladda Maraykanka waxyaalahan iska sheegtay waa iska hadal uun aan inta badan waa cad kasoo hoos qaadaysa jirin, sababto ah dowladdu ma ogolaanayso in shuruudaha TPLF ay ku xidha ay fuliso. TPLFna dee iyadoo shuruudaheeda la fulinin inay iskaga baxdo furmaha dagaalka dowladda ay ku cadaadinayso, taasina way adag tahay. Marka kulli inkastoo hadal wax dhan kolka isu soo odaliyo macquul maaha inay shuruudahaasi fulaan, wax laga dareemayana male walahise, laakiin waxaa laga yaabaa in shuruudahaas un fulin ka hor dowladda lagu cadaadiyo wadahadal inay la gasho TPLF. Hadda ra-iisul wasaaraha Suudan Cabdalla Xamduud iyo xogayaha Maraykanka, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antonio Blinken waxay ka wada hadleen khadka telefoonka, isagoo xogayaha Maraykanku ka codsaday ra-iisul wasaaraha Suudan in TPLF iyo dowladda la dhexdhexaadiyo wadahadal lagu dhameeyo xaaladda colaadeed. Balse Suudan oo aan ognahay dee inay iyada lafteeda xiisada kala dhexaysa Ethiopia, way adag tahay inay Ethiopia ay isku dhiibto oo ay dhahdo wadahadashii TPLF. Inkastoo war maalin hore soo baxay toddobaadkan dhexdiisii oo laga sii daayay TV-ga Al-Xadis ee Suudan laga leeyahay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ogolaaday in xamtuun ra-iisul wasaaraha Suudan Cabdal Xamtuug uu dhexdhexaadiyo TPLF, balse xogtaas si rasmi ah ugamayna soo baxeen Addis Ababa oo mayna dowladdu si sax ah u shaacin. Inkastoo wasiirka kan wasiirka gaadiidka muha idhono saas intuma garmay uu dhahay TPLF waxda waxda lama gelin, hadi isku soo wada cumaliya waxaa laga yaaba waxani waa iska political issue. TPLF iyo dowlad mid walba way adag tahay inay heshiiska ay qaataan, dowladda Ethiopia inay shuruudahan toddobada ah ay ku xidha TPLF inay wada fuliso way adag tahay, sababtoo ah haddii dowladda fuliso shuruudda koowaad waa inuu ra-iisul wasaaruhu meesha baneeya oo dowladku meel gaara la dhisaa oo ra-iisul wasaaruhu meesha ka baxa, taasna dee abihii kulli way adag tahay inuu ogolaado arsaba si dhib yar u baneeyo. Inta badana dadka siyaasadda dheendheeya ama falanqeeya waxay dhahaan ra-iisul wasaaraha Ethiopia maaha dadka inta badan go-aamada dibadda ka imaada ama go-aamada loo sheega qaata, waa dadka ku socda go-aamadooda u khaaska ah. Marka ra-iisul wasaare abihi way adkaanaysaa inuu shuruudahan qaato, intuu shuruudahaas ka qaatay si dhib yar xaaladdu meesha uga baxdo way adkaanaysaa. TPLFna shuruudahaas aan la fulinin inay ay yeesho way adkaanaysaa, sababtu waxay ku jiraan godoon xaggan jidma soo maro gargaarka meel loo mariya lalaayay. Marka iyaga laftoodu waa qof nafta hayso oo dagaalamaya, dagaalkaas marka waa maslaxadooda keliya dagaalka inay ka baxaan. Marka canfar hadday ka baxaan dee jidkiin baa lagu sii celinayo, xadkiin baa lagu celinayo abala meel abal xaraanta yare gargaarka si wadana waa tirin kula loo dhig. Marka waa adkaanaysaa in shuruudahan TPLFna ogolaato, dowladduna ogolaato, marka xaaladdu kon laba kama maarmiso faragelin kale oo si kale oo xaaladda loo dhiga mooyaan. Hadda xaaladdu kulli yeesha ma muuqata, TPLFna shuruudan ma yeelayso ee Maraykanku iska sheegay, dowladduna ma yeelayso. Marka xaaladdu kulli wadda waqtigan wax xal ah oo muuqda way yartahay. Way aad ba umahadsantahay walaal. Su-aasha ugu dambeysa, dadka Soomaaliyeed ee caasimadda Addis Ababa iyo
guud ahaan gobollada kale Ethiopia ama gobolkeena Soomaalida ba ku sugan siday ugu baraarugsan yihiin inta ka kaayso xeelan hadda Ethiopia ka dhacay iyo isbeddelka laga yaabo inuu si uun maarayt Ethiopia ugu soo fuulay walaahi nuru dadkii horta Soomaalida waa dad qabiil madax maray dad mataqaanta ku baraarugsan xaaladan taagan iyo jawiga suud u yahay maaha labada qof ee Soomaalida la jooga nin kale oo hebel iska taageeraya oo qabiila kan hebel qabiil ku difaacaya dadka marka Soomaalida ah inta badan horta masiibo waxa ku dhacday qabiil iyo ana hal cudur wada hayo oo qabiila marka nin dadka hadda isba jooga inta badan dadka waxay u badan yihiin dad aan wax dhowrufsanayn bis waxa iska wareysanayaan xaaladda Ethiopia xaggee maraysa fikrigii wax bay jibin maari ma lechibi waxna caasi kaliya ishu kaliya iska wareysanayaan iskama wareysanayaan xalna maslaxa xaaladdu xaggee maraysa marka dadka ku baraarugsan xitaa laftooda xaaladda ku baraarugsan laba unbay u kala jabeen kuwa xumaara taageersan kuwa jibeela taageersan marka kuwa jibeela taageersana waa heegu balnaa kuwa xumaara taageersana iyaga waa dadku marka problem iyo laftooda waxaa haystaan labada dhinac kumbili kala safan yihiin mooyaan inta badan way yar tahay qorsho Soomaalidan degsan ama ay ku midaysan yihiin dadka mid kale aqoonyahankooda hadda inta badan aragtida saaxiibka lama dhegaysto Soomaalida ma dhegaysato hata qoomiyadaha kale Ethiopia qofkooga aqoonta leh qofkooga waa arin kala qofkoogana aragtidan ay ku tuhmayaan inuu wax garaysa fikrin caafimaad ku tekeni karo way adeecaan aragtidiisana way qaata laakiin ninka Soomaali baana qof walba waxbaynu ku shaabadanayna maslaxa keliya aynu ku midaysannahay ma jirto haldan akin oo inu midaysaa ma jirto mida kale qof qoomiyad walba ama waddan walba waxaa jira waxyaala lama taabtaana oo dadku iskuwada raxsan yihiin ninka lagana lada waxa isku raxsan keliya oo aan dhihi karo ma qofka keliya isku raxsanna maba jiraba sababtoo ah qofkan saas ku lahaa Ethiopia hadda xaalad hadday ku jirtaa waa xilli hadda anigu qiyaasiyan xitaa taariikhda ku intiba raaco waa xilliga ugu adkeed sababtoo wadadka dhaqaalaysi waa eber colaada didhan walba ka horeysataa colaada tibelfada haddan dib xitaa ku yar celiyo tibelf systemka xitaa federalismka milki keenis waxay u aasaastay in ambo takriida xukunto ama Ethiopia boqoto sababtoo hadda qoomiyad ku duuleysa qoomiyad kalema difaacayso hadda canfar iyo tigray waa deris waa dad isku dhow marka dadka afartii haddii la federalism ka tago TPLF dagaal galo way adkaanaysaa inay la galaan marka isku soo duubo Soomaalidu kuma baraarugsan xaaladda taagan sababtoo ah kanku leeyahay kuma baraarugsana tusaale waxaan soo qaadanayaa waxay la safanayaan inay xumaar la safanaysaa inay tikreeba la safanayaan marka haddii ay ku baraarugsan yihiin maslaxa u gooni ah bay qaadan lahaayeen oo labadaasba ka madax bannaan hadda qof Soomaaliya oo aragti kuleymanayo caafimaad qabo oo ku dhahaya maxaynu samaynaa maxaa inuu xala aragtidaynu ka qaadanay Ethiopia waatan waqtiga sii kala socoto sidayna lagu jiro xitaa hadii Ethiopia inay kala soconay dowladda waxaa la dhisi doonaa dowlad ku meel gaar haddii caalamku adaleysa awlad hogaansamo dowlad ku meel gaar si xitaa hadii aynaynu ku gooni iyo waxaa inaa u goosanayna afaraaba ka baxno oo Ethiopia sayn ula noqonaa dadkan miiskan wax ku qaybsanaya jooga dowladda la dhisi kugu xoga noqdo xitaa kutaa kuma tusaale qaadanayna marka inta badan waxaa iska nahay dad heeriya qaada oo qolba ninkii soo wulifto uu noo imaado hadda dowladdu meel qatari xaaladdu marayso waxaa saasiya wadanku sisan ku sii socdo xaaladiisu ma asaaboona oo dee meel mugdi ag iyo sii galaysaa mugdigaas marka waxaa loo baahan yahay 14 million haddeeda kugu soo qaxaan oo laleeyahay kalalka Soomaalida ugu noqdo hadda maalo kalalkan afarta waxaa kasoo qaxday 100,000 ka badan baa kasoo qaxday oo dadaa kasoo qaxay xaggan ku soo qaxayaan meelahan balada jiray oo gobolada dadka kale lagu xusuubay garbaxaysan balada jiray in caadeed balada jiray soo wada waa soo wada Soomaalida dadka soo qaxay Ethiopia adigana way ugu soo qaxayaan waa ugu soo wadayaan marka waxyaalahaas oo dhan aragtiyan kaga hortagno maamulkuna ma haya iskuna mucaaradku ma haya shacabkuna ma haya marka Soomaalidu isku soo duubo dad midaysan maaha dad mowqufla maaha dad aragti fognala maaha marka cudur baa haya cudurkaas walaahi goorta ka baxana ma garanayo waa goor adduunku kala tegay waqti waan dib loo soo noqonanin inta badan de jaansidu xalla waa mar labaad ma soo noqda markaas marka haddii qof ku faydaysan waayo inta badan ma soo marayaan laakiin inay maslaxadana ka qaadataan waa sax way waa maasada walaal dadkan marka adi sababa hadda dhowaan ee Soomaalida ah ee siyaasiyiinta iyo maaragtay laga yaabo in si uun ay u mucaaradsan yihiin maamulka deegaanka jira iyagu wax aragtiyo hoo intaa ka baxsan oo ay ku midoobi karaan oo xaaladda Ethiopia aan ku qiimeynayo oran karaan ma jiro miyaha ama
dhinacyada kala duwan ay markaasi ay aragti ka noqon karaan waxa guud ee Itoobiya ka socdeen sidii dadka Soomaalidu uga faa'iideysan lahaayeen. Horta Soomaalidu jijiga caasimada oo degaan oo madaxdoodu ay joogtaa moogtaa marka waxaa loo baahan yahay loo baahnaaba hadda looma baahna xilligan sababtoo xilligan loo sideergura la rabay dadka maamulka deegaanka oo ugu horreeya Mustafa Cabdishakuur ee xisbiyada mucaaradka xisbiga aan olifo kale ugu horreeya oo Dr. Maadi ka yahay Itoobiya ee xisbiyada kale mucaaradka Shaqbeen iyo xisbiyada kale mucaarad inay inta isku tagaan ay ka tashadaan xaaladda taagan ee dalka dalkan muhiimadu maaha haddii laga tashana ayo in la leeyahay Soomaali way go-aysaa meel buu istaagaysaa waxaas horta barayno dambe maxaa inoo qorshaa oo levelkan labaad xaaladdu halkay taagan tahay waxaynu ka sii wadnaa in la dhaho oo maslaxada ummadda meel loo jeeyaa laakiin inta badan iyaga uma qorshaysna waxaas inta badan aragtida dadkiiyo mowqifka meesha dadka loo radla uma qorshaysna nin walba kursi midna kursi buu difaacanaya midna kursi buu ku weertamaya waxaana inta badan ay usii kala dhowaanayaan sidee kuseen iyo xagee laga heli karaa iyo sideen ku heli karaa iyo qaababkaas xaaladdaas un meesha kala socdaan inta badan kama fikirayaan aayahan shacabkan aayahan deegaanka ka gobolka qaabkeen usii wadi lahayn qaabkan wax uga bedeli lahayn Itoobiya haddii ay kala dhaqaaqdo waxa inoo diyaarsan wax inoo yaala mu jira xitaa haddii deegaanka Itoobiya kala dhaqaaqdo deegaanka wax u degsan oo la dhihi kara mustaqbalka fog ama mustaqbalka soo socda waxaasan dal ku maamulaynaa deegaanka waxaasan qaban doonaa xaaladdu haddii isbedesho waxaasan baleenbiya oo inoo yaala aan soo qaadan karaa oo u yaala deegaanka ay ku wada hadlaan ma jiro ma shiraan shirar ma yeeshaan xisbi wax gooniya mayeeshaan xitaa si wada jira gobolfalada afarta ay ku qaato deegaanka soomaalida gobolkan sito kale si wada jira uma ambaareeyaan haddii ay yihiin dad xitaa mowqof leh ama aragtidooda ay fog tahay oo baleyn uu meel u yaalo ama aragti u madeel leh waxay samayn lahaayeen waxyaalaha inta badan kasoo horjeeda midnimada dalka ama deegaankaba waxay samayn lahaa si wada jira u ambaareyn lahaayeen guddi bay dhisi lahaayeen waxay samayn lahaayeen waxyaalo inta badan dadku maslaxadooda meel usii wada marka inta badan arrin sababa loosii kala dhumanaya mid kursiga isu difaacanaya midna inta badan suuqa ku heli lahaa u samaynaya marka muhiimadda dadkan soomaalida markii aragtidooda dib loo fiiriyo ma lahaan ay jirtay gooniyo isku raacsan yihiin ma jiro mustafa hadda mar walba xulis uu taagan yahay xisbi qabiil baa jira oo sida onolifo kale ku dhaliyo xisbiyadan kaleoo kale wuxuu ku shaambadaya waxyaalo aanta badan munaasabahayn buu ku shaambadaya taas marka waxaa ka haboonaan lahayd in ay jirto maadaama uu leeyahay deegaan soomaali ah oo ka dhex oo ku dhex nool 100 million korkii inaga kale inaga jiro 100 million ku dhex nool oo la isirahayn la dhaqan ahayn la deegaan ahayn la midab ahayn la af ahayn oo ku dhex nool mar walba waxaa muhiim ahaale xisbiyada soomaalida in ay mid noqdaan taas oo iyagana kan madaxda aana wax u tari lahayd oo uu wax weyn kusoo dhacsan lahaa kuwan xisbiyada mucaaradkayna wax weyn u qaban lahaa laakiin markuu bidix xagga ka dhunto midna xaggan ka tago midna uu luuqad kula hadlo qofka kursiga ra-iisul wasaaraha ku fadhiyo qofna uu luuqad kula hadlo waxaa liidmaya oo meesha ka baxaya qiyamka iyo sharafka loo hayay kan xitaa deegaanka u gaamnay mustaqbalka waxaa la ognahay inuu sharaf ku qabin arid kilo oo adisabowna ku qabin xitaa aan laga ixtiraam oo ka ixtiraam badanya ninka halka milyan afarta isagoo 8 million xukum uu ka ixtiraam badanya ninka halka milyan xukum ee dhigubta xitaa walayd iyo qoomiyadahan yaryarka adeela fasa ka ixtiraam bada taas maxaa keenay dadkiisu ka kala dhumanaya marka mar walba aanan xitaa isaga mucaaradaynin mar walba madaxda deegaanka soomaalida soo martayda mar walba waxaa liida oo meesha ay ka saaraan midnimada dadkooda ka cararaan iyagoo dad kale raaligelinay taasina waa aanka keliya haya soomaalida sababtoo qof kale iska raaligelinaya dadkiisiina uu ka cararaya marka ma taasaa keenaysa in marka soomaalidu ay laba qolo oo marka ay saysa ay kala taageeraan sababtoo hadda waxaad arkaysaa hadduu qofkan tusaale hadduu qofkan madaxweynaha hadda soo mustafa madaxweyne kama hadduu ummadiisa uu siin lahaa ambiqaanka koowaad uu dadkiisa tixgelin lahaa aragtida dadkiisa uu ku shaqeyn lahaa mar walbana uu dadkiisa danihiisa u hormarin lahaa dee kan ad sabo fadhiyay adiga mar walba ku dabafarsan lahaa laakiin markaad adigu danahaagi wax o dhan ka hormaysta dan kale arrimo kale hadda for example dadka city gobolka city o dhan ku tabaaleysan oo ku rafaadsan mustafa waa kala ogeyna lacag umu daaqo gobolka anfarta daadiya oo qaa
معناها الضاد وحكودا وفتحات فتحات بقودا بيا فتحي مركها مصطفى سيدو كلا تكريا بقودا عفر بوحودا بأحمار بقودا بي مركا لبوب وحودا في سيدان بقودا مركا يدو يدوب نعيني كمان مقف كل براك عسيين ديان كيس هاس مركا محاكيين زي انتم ما حنينك اما لحظة ديان كيسو ما ليدي جوغي ويسكك كذا يقوم يذكر اما دذكر اما جيس يذكر ويسكك كذا يو مر ورب اسك الشرف بيس يقيم بيس ويسير له مساء تدك عسي الشرف كمية ليو سمعات كمية ليو وهي أغاني أنت دي محمدي سو هذا ما ده بده وتدان شيء كعيب شيء كيو ورس يكبر حسن من أحمد يعني ما له وتنكو بحرتير شو هالشيء كيسمى وحويري هالك قف سومالي وقف في عند بيو مصطفى أقول ما قف يعني هذا سومالي تدك سومالي ذاك الوقت قب ويزدرو كبير وهم ويزدرو حبلا يزدرو ما راح بارتك بيو ما راح مارا كل هالله مصطفى أنا dadka Soomaalida oo inta badan laga yaabo inay baahan yahay dakhliga loogu deeqo iyo ugu deeqay Ethiopia kale wuxuu aaminsan yahay aanina Ethiopia ku aaminsan yahay bro Ethiopia kale inay midah inta wuxuu ka tiraa suuli kareebi deegaamada ay isku dhajinayaan buur isla ka tiraa oo kale maamulada kale xaf iyo ormada isku dhajinayaan buur federalism isaga inta Ethiopia nima awgi ugu tiraa suuli kareebi aniga marka taas waxa cadeynaysa inuu qofka taas wax مسك عصف قلبي يسوي إيش يعني توه رياليتي أمور مركز كل صدوه ملحد الصومالي ذو ملحد موقف مدرسي ويكون شيء كلام حالة توبي كتر موقف كلي ويكون مدرسي مثلا كل ما يشاء شر ما يشاء تذكى يوم مستقبل كم مثلا ما شو صوت ما كم فكرا كم شرا كم وتشلا وحقو أنا مدري على نمت عوضا عندي رأي توبي ويكدر wax u qorsheysan oo plan u leh yaro plan B oo ay ku tashan karaan u bixiyo waan maamulka deegaanka ku wada wali ku xisbiga mucaarad ku wada wax balayn oo dagsan oo madax Soomaali oo dhigay bari waxa tii ugu hoggaamin doona ama bari mustaqbalka waxa tii ku taqmi doona ma bixiyo hada adduunka waxa jira plan dadka mustaqbalka fuu mustaqbalka dhaw wax u qorsheysan baa jira anaga hada ma qorsheysan mid jira isla dadka kala qabo mooto ila qoro wax yaayna waxaan ku qorsheysanaa maanta isku duwanaan mid jiro inta isla beddelada dibeeshii ma loo qabanayaa ee qoomiyadii iswada aad kadi muhaajis kale ma waxa kanoo baahanahay deegaanka ugu balaara baahanahay ee ugu kuwiil sidda qoomiyad soo hore qoomiyad sidda hay soo raadanahay Ethiopia ay doon jiray inay koob ka noqono haddii shir loo qabanayo Ethiopia ee ahmaar ee resul saar noqon ma soo doon ee oraman waa taa ka tagay tikreena ma qon ma ka noqon lahayn inay inay kanayna laga yaabo inay ismoojina soo ma aad iyo aad baa ma soo taaral waa kuma galaya sida wanaagsan maartay aad uga hadashay arintaas way waa aad ugu maadsan tahay su'aashu ugu dambeysa ku soo noqdo ninkan hadda sawirkiisu noo muuqday sargaalka baxsaday ama ilaahdo taliyaha ee canfarta ee isu dhiibay TPLF-ta magaciisa maxaa lagu sheegay magaciisa waxa la dhahaa Maxamuud Maxamed Axmed baa la dhahaa inkastoo aadana mar Maxamed Axmed la sheegay laakiin magaciisa caadiga ah waxay ugu sheegeen Maxamuud Maxamed Ibrahim ayaana khaldan Maxamuud Maxamed Ibrahim magaciisa la dhahaa waana waxay ku sheegeen dadis markii soo sheegeen 43 sano jir waana tagay wuxuu ka soo jeedaa wuxuu ku dhashay magaalada Samar caasimadda gobolka Canfar qabiilada Canfarta wuxuu ka yahay qabiilkan ciisa la galeenka reer Jibuutiyaan wey marka aqoontiisu waa degree wuxuu ka qalin jabiyey jaamacadda Arisawa University marka ninkii waa saas ugu dhahay dadisuna waa 43 jir saas baan aad baa u maqsaxinay waa hagaag aad iyo aad baa u maasantay walaal waa ku mahadcelinaya way hay dawadayaalkaasi waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia oo nooga waramayay marxaladii ama xaaladii ugu dambeeyay Ethiopia iyo sidoo kale taliyahaasi ka tirsanaa ciidamada taliyaha ugu sareeya ciidamada Liyuuga ee deegaanka Canfarta isuna dhiibay ama ku biiray kooxda TPLF ee ka dagaalamaysa gudaha Canfarta iyo meelo kale oo ka mid ah Ethiopia
waa ninka sawirkiisu halkan idinka muuqdo ra-iisul wasaaraha iyo saraakiisha kale marka laga reebo ninka xidiguhu ka muuqdaan weeye sawirkiisu waxaa lagu magacaabaa maxamuud maxamed ibraahim sida uu noo sheegay muwaadinkaasiba ama kooxda t b rf ba ay muuqaalka ay baahiyeen aan magaciisa ka dhaxarkay magacaas ayaa la yidhaahdaa waxa uuna sheegay in maaragtay uu ka barbar dagaalami doono kooxda t b rf maamulada canfarta iyo tigreeguna ay isku mid yihiin sida uu hadalka u dhigay marka intaasaan rabay inaan idinla wadaago arrinta soomaalidana mar walba in laga hadlo dadka soomaaliyeed ay ku baraarugaan in isbedelka ama xaaladaha ethoobiya ka socda isha lagu hayo si midaysanna looga gudbo oo dadka soomaaliyeed ay si midnimole ay u wajahaan xaaladda ethoobiya ka socota aad bay maaragtay runtii muhiim u tahay dadka soomaaliyeed ee aqoonyahankana waa ku baraarujinaynaa inay ka hadlaan mar walba xaaladan taagan isla markaasina aysan daawadayaal iyo dhegaystayaal noqonin waxa ka socda ethoobiya ee dadka soomaaliyeed ee waxgaradka ay liidkii saxaafadda ka hadlaan isla markaasina ay kulamo iyagoo u gooniya sameeyaan si looga gudbo marxaladda maanta ethoobiya ku jirto dadka soomaaliyeed si midaysan ay uga gudbaan aad bay runtii muhiim u tahay meela layska dhigo siyaasadaha guracan ee hoosta iyo gundaha soomaalida dhexdeeda afiirinaysa sidoo kalena meel layska dhigo qabiilqabiilka iyo waxyaabahan ee soomaalida daashaday oo dadka soomaaliyeed aad moodo inay caan ku yihiin meel kastoo ay joogaan aad ba umahadsantihiin waa nuur maxamed cabdi xilli dambe ayay dabcan u tahay bariga africa waa idinka raaligelinayaa haddii hurdada aan idinka toodsiyey dhammaantiin waa idin salaamayaa intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka tan iyo kulan dambe sidaas iyo nabadgelyo